howlgallo saacado badan qaatay oo ay hoggaaminayeen taliyaha qaybta bari, taliyaha saldhigga booliska yaaqshiida, iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa waxa ay ciidamada ka sameeyeen waqooyiga magaalada Muqdisho oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga magaalada. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxa ay ciidamada aagga isgooska fagax ee kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiida kula dagaalamayeen ciyaal weerada iyo dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya iyo kuwa ka ganacsada. Howlgalka inta lagu guda jira ayaa ciidamada sidoo kale waxay burburiyeen goobo lagu iibinayo waxyaabaha ammaanka dooriya ee ku yaalla isgooska fagax, waxaana gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada dadka isticmaalayay iyo dadka iibinaya, iyadoona saraakiisha ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid lagula dagaalamayay kooxaha ciyaal weerada, kooxaha hubeysan ee wadada falalka liddiga ku ah amniga, iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo tagay goobta howlgalka uu ka socday lana hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani oo saacado badan qaatay ay ku guuleysteen ciidamada ammaanka inay burburiyaan sandaqado ama goobo lagu iibinayay calaqa, waxa uuna digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha, isagoona sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin in Muqdisho lagu dhex iibiyo muqaadaraadka. Sidoo kale guddoomiyaha oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo ciidamada howlgalka fuliya, waxa uuna ugu baaqay inay sii laba jibaaraan howlgalka inta Muqdisho laga nadiifinayo ciyaal weerada kooxaha burcadka ee dhaca dadka uga geysta magaalada Muqdisho iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaalada Muqdisho degan, ma aqbali doono in maaragtay ay magaalada noqoto magaalo fasaad, inay noqoto ma aqbali doono. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanayana haddii ilaa yidhaahdo go'aano cadcadaan ka gaari doonaa, tallaabo loo dhayana laga qaadi doonaa. Sidaasi la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwada noocyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dimbi waa iskuna mid waayo. Bale haddii ilaa yidhaahdo arrin loo dulqaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay. Inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leenahay wax kalood ka ganacsataa badan ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iido roon raadso, xaaraana ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leenahay. Sidaa darteed, ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo waqtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed, waxaan rabnaa hawshu hadday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gun gaarayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye haddii Allaah awoodda noo ogolaado, goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan, kulligood waa lala dagaalami doonaa.